magaalada boormana maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynihii saddexaad ee soo maray Soomaaliland mudane Daahir Rayaale Kaayin. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaayin ayaa waxaa soo dhaweyntiisa kaalin weyn ka qaatay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaana deegaanka koraya cawl ee duleedka magaalada boormana madaxweyne Daahir Rayaale Kaayin kaga hortagay wasiiro, agaasimayaal, maamulka gobolka ka degmada boormana madax dhaqameed. مسؤولين تلامها الدولة داعية قيبها كالدوين يبلوشة كنو المقالة دا بورما غورينا واحد قوابت إرئيس ودوين كتشي دي دوقة تجمد بورما مداني محمد أحمد والسامي وحنا هذا الكو قدم بيوك دوميها قبل كاوضا المداني حسن داي مداني مدحوين واحد قوص ودوين تجمد بورما يقو إلا ساكا على مقيم لتاقنا سيقوص ودوين تاسنا واحد مدان تهي احترام كي تحقلت هي شرفت هي كوها يا مطلبات يا مصدحات مدن مدحوين واحد كو سو دوين يا دغمدي بورما والسلام هاي والسلام فرحد وين باي نوت هاي هتان رير اود الله ان مانتا قعما فورن كو سو دوينو ابي ديمقراطيه سومااليلاند داهر ريال كاهي مدحوينه وحا halkan kugu diyaara dadkaagi Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal oo ila shalay u heelana soo dhaweyntaada u soo dhawow gacmo furan qalbi furan iyo waji furan Dr. Ahmed Aadan Buuxale wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo goobta ka hadlay ayaa yidhi waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa ilaa maanta garbihiisa joogno macallinkayagii weli waan dhigi karaa macallinkaygii weyn madaxweyne Daahir Rayaale Kaayin oo booqasho rasmi ah ku yimiday markii uu dalka guud ahaan joogay maanta gobolka soo booqday waxaan rajaynayaa inta uu joogana inuu wacdi iyo waanayo tusaaleyn iyo intuu joogana wixii khibrad ah ka faa'iideysano waan soo dhaweynaynaa dhammaantiinba dhammaanteen Ilaahay baynu mahadinaynaa nabadqab inagu soo gaadhsiiyey soo dhaweynta maalmaha badan aad ka shaqeynayseen in maanta madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Rayaale Kaayin oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee qof iyo cod shacab lagu doorto isla mar ahaantaasina ahaa madaxweyne ku xigeenkii saddexaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Rayaale Kaayin oo sida guud ahaan baad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday intii uu joogay dalka ilaa soo dhaweyntiisiina aad ogtihiin hab-maamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu u saaray guddi soo galbisa ilaa maalinta airport-ka ka soo degay ilaa maantana halkan aanu ku joogno soo dhaweyntiisa iyo hab-maamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab barotokoolkii madaxweyne lahaa ugu dambeynna madaxweyne Daahir ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaadhan ee lagu qaabilay marka uu horeysa aad baan idinku mahadnaqayaa Awdal oo deegaankaygii ah sida qiimaha leh iga soo dhaweyseen markana markii koowaad maahine marar hore soo noqdayna waa laygu soo dhaweeyay markii koowaad maahin imikana hadduu ilaahay idhaahdo warka dib baanu ka wada sheekaysan doonaa haddii aan Awdal imidna waxaan u imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xagga hargeysa waxaa tala hayo waan u sheegay intii taladu ay khusaysay ree Awdal talo iyo dardaan waxaan hayaan idin sheegi doonaa hadduu ilaahay idhaahdo aad baan idinku mahadnaqaa ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوشي وايشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها ايو اونلين جيميس هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقل سو حديد نمبر كا قابن 121